wafdigan saraakiisha ah oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage qaybna ay ka yihiin taliyaha qaybta guud ee booliska galmudug General Bishaar Abshir Geedi oo dhawaan xilkan loo soo magacaabay taliyaha ku xigeenka qaybta 12aad Gaashaan La Aadan Siyaad Cabdi iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad General Mas'uud Maxamed Warsame oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa garoonka diyaaradaha ugu asnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay saraakiil sare oo ka mid yahay taliyaha qaybta 12aad General Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Qooje taliska sare ee booliska iyo nabadsugidda galmudug xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale taliyaha xoog iyo saraakiisha la socota ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka oo garoonka ku sugnaa kuwaas oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee ciidamada garab saarka raadiyab kusraad saraakiisha ayaa intaasi kadib loo soo galbiyey magaalada Dhuusamareeb iyadoo ujeedka safarkoodani uu la xiriiro tayeynta howlaha ciidamada iyo dhamaystirka saanada ciidanka taliyaha xoogga ayaa la filayaa inuu kormeero maalmaha soo aadan xeryaha ciidamada isagoo dhiirigelin u samayn doona cutubyo ciidamo ah oo loo carbiyey howlgallo la filayay in dhowaan laga bilaabo deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud saraakiishan ayaa sidoo kale kulmo la qaadanaya saacadaha soo aadan madaxda dowlad goboleedka galmudug si loo dardargeliyo howlaha ciidamada waxaana la filayaa in kulamadan ay dadajiyaan diyaar garowga socda ee lagu wajahayo deegaanada ay joogaan Al-Shabaab Thank you.
Oh.
ya, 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 ya,